warkii ofitsan midowga yurub ayaa lacag dhan 140 milyan u qoondeeyey gurmadka abaaraha ka jira soomaaliya sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga saleebaan xaaji axmed raagi ra-iisul xukuumadda federaalka maxamed xuseen rooble ee maanta waxa uu xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ee magaalada muqdisho ku qaabilay safiirka midowga yurub ee soomaaliya tina intelman oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka amniga iyo abaaraha dalka ka jira. Kulankan ayaa waxaa marka hore diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble uu safiiradda la wadaagay arrimaha doorashooyinka iyo weliba halka ay marayaan doorashooyinka golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay baa la yidhi in muddada ay qabsadeen ee 15 Maarj inay kusoo gabagabayaan doorashooyinka baarlamaanka kadibna ay xigi doonaan doorashooyinka gudoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha jamhuuriyadda. Safiirka midowga yurub ee soomaaliya ayaa warbixinta ku saabsan arrimaha doorashooyinka lala wadaagay, waxaana sidoo kale xukuumaddu ay dalbatay in midowga yurub uu si laba jibaaro arrimaha taageerada marka la eego dhanka doorashooyinka iyo dhanka arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha abaaraha ka jira dalka oo ay iminka abaarahaasu ay saameyn aan wanaagsan inay ku yeesheen dadka iyo dunyada, waxaana ra-iisul wasaaraha uu bandhigay xaaladihii ugu dambeeyey ee warbixinada abaaraha iyo weliba taageerada iminka caalamka looga baahan yahay. Safiirka midowga yurub ee soomaalina waxay kulankii maanta ay ka sheegtay in 140 milyan oo dollar ay u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka. Taas ayaa la sheegay in lagu taageerayo arrimaha bini'aadanimada ee soomaaliya oo ay iminka midowga yurub u diyaariyeen. Lacagahaasi 140 milyan inay kaga qayb qaataan taageerada dhanka iyo gurmadka abaaraha. Sidoo kale safiirka midowga yurub waxay bogaadisay tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ee dhanka horumarinta dalka. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday baa la yidhi xaaladaha colaadaha ka jira dalkaasi Ukraine oo dowladda raashka duulaan ay ku qaaday, waxaana ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo midowga yurubba ay isla soo hadal qaadeen saameynta arrintaas ay ku keeni karto yurub iyo guud ahaanba dunida. Salaaman xaaji axmed raagi, somali cable, muqdisho.